그러니까 그 놈이 지금 강도 하는 거 하면 halkani waa gobolka baran magaceed maxaad igu tiri dooxadheer waa anaga sii gelayna gubti roob maasha allahba maanta ka daay halkaa cadcadaanka ka muuqda iyo nimcada ka muuqata wadaad gaadho kala naga horeeya maasha allah dii xaggaas soo haa maasha allah aynu hor wadadii baabuurta malaysay in baynu maraynaa maanu ka beedhantaa ma way adag tahay meesha wayna cabto ha waa run waxa weeye inay cabto xareeda ha maasha allah الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى ومانتا مانتا السكرة وحكسوا بحنا مانتا جبل قبرن حتى وحكسي جمع جبل قسناك حسيمة ريتونا حرمنا وادار كان بروا قد الدادي ميش عن مرة إنه وادو حدي روية إلهي سبحانه وتعالى ومانتا السكرة ووفتي جمسة وطيب السيركة وفا عادة تاولا إنه وادو حدي روية ديانا مربا دينا على إيش عن أيام ilaahay maanta maantay iskale waad aragtaan ilaahay subxaana watacaala maanta iskale ilaah nimcadaada noo siiyaadi ilaah noo soo aamiin aamiin baan leenahay reer baa degan war bashiir aaminta dekaadko aaminta bodi bashiir bashiir aaminta noo bodi ilaahay noo siiyaadi waad aragtaan baabu waxa uu kala jeexayo in aad u wanaagsan oo xaaji qadar la yiraahdo waa gaariga lagu wada ninka odayga ah oo diisi weeye hadday nalama hadli karo safar baanu nahay wariyaha iyagii ilsar baa isla xagga hore noo saaray salaama ilsar oo wariyahayga khaaska waqtiga la socda waqtiga wuxuu kasoo kaleejimay gobol caasimada jamhuuriyadda soomaalila hargeysa wuxuu sidoo tobankii mayl kaga qayb galay meesha la yidhaahdo hargaabo gobolka sanaag wuxuu ku soo ama baxay isla maalintiiba gobolka baran waxaa le gobolka baran degmada ceelbu ceelbu wuxuu joogu sugnaa habeen kadibna wuxuu usoo ambabaxay gobolka baran baranna waxaan joognay xalay maantana waxaan ku laabanaynaa gobolka sanaag waxaanu sii maraynaa insha allah degmada carmale ayaanu insha allah usii qatimi doonaa safarkeega hadow kale hargaabaan geli doonaa kadibna hargeysaan usii qan doonaa hadii allah ilaahay subxaana watacaala hanugu nabadgeliyo in shaa allah noo soo duceeya khayr badan baynu insha